Leifan gyle. Leif Leifka. Hei, bisharai. Baby. Soya, soya. Hada. Hirgulus. Fadehan. So waxa deesas weeyaan waxa laga bilaabaa sir qulus haya waxa weeyaan sir baan hayna maanta sirka sandiiso gudbinayna yaas la qarinaya ma jirto meesha hay maxaan aan marka waxaanu leenahay in madaxweynuhu iyo laga duubay codsi ah meel macquul ah in laga duubi karo farxo Allah ilaahay wadan kululan kan baala arin degdeg arin degdeg jirta dhe war degdeg war degdeg oo hada soo dhacay shaarka I love you too, Asha, Udon, Hussein, Muhammad. Nawab B, I don't got to go. You're going to Heathrow Airport and what you say? And yes. برشم كان انا كي قال مو هلا هذا نص ساعه صحوي محمد ديو محمد عبد الله عمر محمد ديو محمد ديو يعني شاد مس وقف مسور كي سو صار صدق الساك العداء قال هو ديت كيس قاعد صعد ديو محمد يحيى ابون كي استاذ مسك لوين اولاد Amara Amara
ماميو ماما سلام لا فادميني شيخ لولا واكو سلام ماي بوبيو امين دول واكو سلام يان كلو سلام يان كحجيا الساحه سوسيه قلت فرانت لما سلام عندنا مكان ريبي ناو او سمان لو سلام لنا بلا ودي كل شيء لا ميغا سو بروكسادا دا بس ودي واحد سلام ولنغو انغو oday ba kursi degay iyo oday ba kursi laga qaaday iyo maxaa loo qaadan isku haysana nina intuu baxay ayuu wuxuu degay cirkaas degay kowde war meesha fiirsa u qurux badan tahay dooga cagaarka baabuurta ilaahay inuu soo noqdo nimayo isaamaxa suuqada ku waagaa Lander banana diga way British Airways Lander Lander ay ku qorto dowlad ma waalan tahay ana istaansad iyo Gatwick geeyayse no way British Airways digaadde Heathrowing ana aanan leeyahay kara dowlad ay walaal system noqto mun ma raaci kara yada diin urta simi daahir al waqa qaad walaalo waxaan salaamayaa Cabdi Fitaax Tacbir Cabdi Fitaax yare ma walaalkay ex Oslo big salaam محمد حيو هدا وجهي عبد الجامع قبوتشيو قبوتشيو وحن ادو السلام يا او سكل يلا ابو السلام يا نمع ياسين عراله يا سلام يا فنان لو ما كسب وامح لو ما كسب دور فريسته ديارته هل كاس دور فريسته هو فريده بلان ديرا وبنا وعد لي وعد رسول لا يا بي دور كاس انا وجهي انا وحي لو لا لو تجاك حي ما ديجيس أبى متجمع ولا هم وانس كذي قاعد. من فراغ كذي. من فراغ. تبرع يقال كعيب حلو وشكون نقل. ها. سان دوني. هذا صعب يا دمان. أنا قروي أنا قروي. وحنو سيم سافرنا. قروي مصري. نقول تمي ولا يهود نستعين دوين. حنو قلنا حاولت أنك ونقول رسي ما كنت تكبي على هذا هلا هو ريو باكستاني يقول سلام أوه يا يو باكستاني أوه ماي جود أيو جامايكا Oh my god. I why were you said at that guy channel got that مساكينة. Yeah yeah that's it. Yeah yeah yeah. What's I'm saying? Do you know Somali people? Yeah. May waxaan ku yiraahdaa wax kala ma arane. Waxaan ku yiraahdaa music inuu ugu dheer anagoo highway gi marayna ayuu music inuu ugu dalacay. Waa khala dariskay la dhibo samaha. Yeah. Sometimes. Tharana tabiyis baan ku yiraahdaa oo markaa. Ah maanta. Me khaldanaa tharana. Yeah. Agid shinnaa. waa ingiriis dadu aad iyo aad u fiican waa ingiriis kan kuwa leeyahay waxaan islaantan ku dhahay elisa universal ska daawo dharkaaga xagga sal ugu xayisiinaa baa waaw sawada baa one by one xagga ugu jeedi dadka ma salaamaynaa bye bye everybody everybody ciao everybody thank you for watching thank you for watching and take us with the time in the driving the all through to airport exactly yes and we see you at the arriving now see you at the ending yeah si yu adeeningi adu xurti la tuushan ingiriis daas si saad ku fiicantay moobti waqadaadu waa laga yaabay xurti waxa ingiriiska si barusada qulmisa aniga ya wallahi waxa iga ingiriis fiican si waxa dadka ugu dhow ay fahmaan waa iyaga wada ka wadashay hadiga taqaana waa iska yelyeelisa idinku iyagii wad iska dhigayaan laakiin anuu anigii baan ahay kuina lisa barbaro waa naagta wadanka waa naag laan dheera liba xad banaan tagtay marka iyaga ugu dhow dadka indhaha buluug galay oo chief property trash everybody is right ku dhaha oo ku fahma marna hadda rabtay inaad gaal amaanto waxaad leedahay you have through the gorgeous abdu amaanu ma dhin qofka gaalka halan ku qolada arooska deey kuwa banaan ka taagnaa waxay wataa dhar security la gashtay barkooda dadka ilaaliya ana my kabi xamurada suukayso jijiide markaas aan ku yiri oh vitri you nice bay ku tiri moqta so good you absolutely gorgeous you absolutely gorgeous wa aman gorgeous
يو ابسلو قرض سيتري كان يو ثانك يو اه وندر فور ما اما برام بركود وي اما بكو ما دين هذا ابسلو القرض هذا اما انه دمن قال ما جرى انا اذا اريتاس بس كلام استوى معي يا بس كلام slow wear the music slow wear music slow the wear the music sorry I keep on going yeah look at the music English akbar aniga walanta church w bush isku chaam cad baan ka soo baxna barma ah inta han games chat ma ka caawiyo odagaas daguun baa odagaas inta han ka damiinka ugu weyn buha church bush samogid ana caawin jiray isagoo donald trump ha kuwale go soo dhacay donald trump isagaba imtixaanada digada ka dhig jiray kaasana warqadeega daawan kaasana qurqur jiray sax marka ma hadda mutaalimta ingiriiska si fiican waan si carabigiina aad ka tiriya laag tahay carab mid kana waalan tahay alxamdulillah ila waan baray alxamdulillah waa waxa weey filmada diini ya marka waa kaas aad baa idii salaamaya my people blue salaamina waa dhufay yani isoo duceya ah soo duceya waa kaas bishaar mahallada for the last time for the last time the man ba intii soo gashay intii kasi baxaysay kuwa fadhiya kuwa taagan kuwa jiifa aad baad mahadsantihiin ilaa iyo kuwa bay dhaba jirnaay xataa naga daawanay maarata ah si ma kaanu wax xiriyo baa buu jacaylay wax xiriyo ma taqaanaa dadku way yaabaan waxa lagu yiraahdaa ma muraayada gaar ah baa ku xiran waa da'da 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 passenger picking up the iron by the shortest my waan khalatay waxa ku qoran Manchester Manchester taking off with the flight waxa ku qoran halkaas uu Manchester qofka dhoofay halkaas uu ka qaadanaya diyaaradda ku qoran waxaas stay away from the flight no ku qoran diyaaradda stay away from the problem ku qoran my stay away from the flight ba ku qoran because waxa diyaaradda sanka ka soo galay ku qaadanaya wuxuu dhoofay diyaaradda stay hasida wax walba ka filo anyway aad baydi salaamayna xoga ina qosashayn baan u jeedaa anuu mar unba soo gali doonaa live ba markaan UK maado bishaar iyo hal faraxiyo daa halka tuuc waa baan fariido ismaa ra suma jeedan tuuci warqad bayna siinaysa degdeg bayna ku siinaysa waa gabar dhaga fudud baka landeera banaan tagay waa haysana waa haysana waa gala nabaday nabaday halkaas daa riixid waa isbaarad iyo heer magaalo i fahan hadda markan baxayna waan riixaya weey maashi ma riixaysa laakiin waa isbaar heer magaalo baasha sadex lacagta ugu qoran aad weydid ay waayaan wallahi inuu suuc dhayn ma dhaxay sadex magan ugu dhacdani altesiyo ya marka san quruur xukurid la sintiya dhana moogta uu tirsanaya qalalow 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 ay siilada wixii wasi yaraya santi haduu dhinaado waa lagu yaaba marka macsalaam soo duceeyaa ya anaguna baa qoryaan soo kaas mishiin dacay farax martiilo xalay iga sheekeyay kuye en wuxuu ahaa tuuga casriyeysan anyway waxaan soo galay gurigii oo dadan oo habaysan oo heer magaalsan oo baabuurta guryahoodii aan soo galnay baabuurta guryahoodii baad la soo xiriirna walaalahay hayga macaan aan jeclaa isu duceey insha Allah anaguna waxaan ku qaadayna bye bye khair baad rajay وبيا حقاد كنت كتاكو دررتي تلاليمو وكوكا ملايكا كتورو هيا بكو دبيلا هيا كما سودوي كاريد كانا ميدان دين دير دير لا هيا الورد عدا كرب كرب هستو بهس خلطن با ماي ماي واحد عدا واحد نعضا ما كده وفلي معنا وحنا يقدر نفط ديارت بنت السارة يقدر ولا الفلسين وعبس عبسي ودنوي salaama salaama ka dhacood baa idin finish samayn mesh tan finish finishing okay we finishing and waxaan leenahay see you and have a nice day everybody if you have an evening have a nice evening english have a nice day everybody in europe bye bye